السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دواد مركز أصحابي كنال كنو غال عصوب يايدين كميدو وغان قريني ناما قونو اللهين لبضا شركضو دي سو سارة مريها ياقب كعيارها يا سبورتيسكا اي كلاه بوما يا عديداز دبعان وحنفلة يا انتين وقبضنا مدى مانتين بين التقانان هادو ما انت موقال كنو وحن كوي قدو ناحير ككرد حيا لبضا شركضو دي يسي دي كوقب سدين سوقا ويكفو لين برتو قسر يسي سوقا إن شاء الله موقال كنو ناين كقب قندو ناقسيدو دو واهميد وح بضان لقبرنا يو انتين انو قد قلي موضوع عنا هاي لوب انين ادليك سارت موقال كا مهد كاهور انتين ان قصادة بلابين وحن دين شريح دونا لبضا قفا يكون سابسان تاي قصادو ميد كاكوباد وحلقو مقع عبارات دوف تسلر وحو داشي ساند كي يكون سيديد بقل سقاشين سيديدي وحو ناكو داشي دلك جرماني وحو كو عانا هانين كان اوودي سردان كمامول كا وانا اساسا شركة بوما يسو سارت اقب كي سبورتيس كا وقدام بينا وحو دانتين ان كان ساند كي يكون سقال بقل تدوبات يافرتي قف كالباد يكو سابسان تاي قصيد نوو ادوف تسلر او هاولال كيسي كي يرا ايرا دوف تسلر وا اساسا شركة عديداز وحونا دنتي ساند كي يكون سقال بقل تدوبات يسيدي دي اساقو تري تدوبات يسيدي سانو ادولف وحلقونا نيسي تري ادي سيدو كالنا رادو فسنا وحلقونا نيسي تري رودي مركا وحينا ديكسين دونا قصيد دحد دانا نيسو هودا رودي يا ادي وحكسو تيدين قيس فقير وكونا ولا دلك جرماني إلا يرانتو دي وحيادو تعلاين سمين تياسو ساريستا كباها عيارها sababta ugu weyn ee ka dhigtay inay xirfadan jeclaadaan oo ay xiiseeyaan wuxuu ahaa abahood sababtoo ah abahood ayaa ahaa mid ku dhaxsameeyay oo ku dhaxtola kabaha gurigoodii yaraa ay kaga noolaayeen dalka Germany abahna migiisu wuxuu ahaa mid gaaban kaliya wuxuu ahaa inuu talo u hagaajiyo kabaha kadibna uu dadka kaga qaato lacag yar oo masruufa si ugu masruufo ugu kariyo ciyaalkiisa iyo qoyskiisa laakiin ciyaalkiisu waxay ku soo baxeen sida cagsigeeda waxa lahaayeen hami aad u sareeya iyo aqliye ay ku jiraan ganacsi mid dhalin kara sanadkii 1903 dii waxa dhintay aabihii Rodi iyo Adi markii waa abahood dhintayna waxay go'aansadeen labadii wiil inay sii wadaan xirfadii abahood oo ay horumariyaan waxayna go'aansadeen inay sameeyaan mashruuc lagu soo saaro kabaha sportiska mashruucaasna ay ku rumeyaan riyadoodii ahayd inay sameystaan ganacsi caalami ah sanadku markuu ahaa 1906 waxay qabatay dawladdii Germany ciyaarihii Olympic-ka ee laga ciyaari jiray magaalada Berlin markana waxay ogaadeen labadii walaal inuu yahay waqtigii ugu habboonaa ay bilaabi lahaayeen mashruucooda waxay soo xadideen meesha ay ka furi lahaayeen shirkadooda waxaana u bixiyay mashruucoodii ganacsiga magaca Dassler Sport arrimuhu bilowgii waxay u socdeen si wanaagsan Rodi wuxuu yidhaan anigu waxaan ku wanaagsanahay dhanka maamulka iyo xiriirka Adisna wuxuu yidhaan waxaan ku wanaagsanahay dhanka suuqgeynta iyo samaynta kabaha sidaasayna labadii walaal ku kala qaybsadeen shaqooyinkii hadafkooda ama meesha ay beegsanayeen waqtigaasna wuxuu ahaa Berlin Olympics ama ciyaarihii Olympic-ka lagu qabanayay magaalada Berlin waxay ka fikireen labadii walaal qofka ama ciyaartoyga ay wax dhala lahaayeen kabahooda oo ay ku xayeysiisan lahaayeen waxayna helaneen lagu magacaabo Chisi Chisi waxa lagu yaqaanay guuleysa joogtada ee uu ka gaadhay ciyaaraha orodka waxayna isku waafaqeen labadan walaal in markan qofka xiranaya kabahooda uu noqdo Chisi si uu xayeysiis ugu noqdo shirkadoodii Dassler dhabahantiina sidaas ayaa dhacday oo Chisi wuxuu xidhay kabihii ay soo saartay shirkadda Dassler wuxuuna awooday inuu galo oo ku guuleysto kaalinta koobaad ee orodka waqtigaasna wuxuu ku guuleystay 4 biladood oo dahab ah inta kadibna dadkii oo dhan waxay hadal hayeen kabihii uu xidhnaa Chisi markii uu guuleystay warkii dadka oo dhanna wuxuu noqday kabahaas waxaana la sheegay orodkaas kadib in la gatay wax ka badan 200,000 oo beer oo ah kabihii ay soo saartay shirkaddii Dassler waxay arrimuhu ku socdeen sidaas 8 sano arrimihii xiriirkii ka dhaxeeyay walaalahana wuxuu ahaa mid wanaagsan ilaa laga gaadhay sanadkii 1904 waqtigaas waa waqtigii uu dilaacay dagaalkii labaad ee adduunka waqtigaas Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa bilaabay inay weeraraan Jarmalka Germany iyo shacabkiisiibana waxa loo dhibaatay qaab aan caadi ahayn waxaana iska cadeen arrinkaas uu saameynay qaab aan wanaagsanayn mashruucii walaalaha Dassler shacabkii Germany way kala yaaceen waxayna bilaabeen inay ku dhuuntaan godadka iyo dhufaysyada dabcan walaalihii Adi iyo Rodi mid walba wuxuu ahaa mid ku jira god ama dhufays ka fog midka kale midka uu ku jiro dabcan waqtigaasna waxay mareen marxalado iyo dhibaatooyin aad u adag si faahfaahsan uma sii gudagali doona dhibaatooyinkaas ay mareen sababtoo ah waxba kama qusayso qisadeena laakiin arrinka ugu muhiimsan ee qusayay qisadeenan wuxuu yahay in labadan walaalay gabi ahaanba diideen in la waayo mashruuci Dassler ilaa uu ka dhammaanayay dagaalkii markii uu dhammaaday dagaalkiina waxa bilowday muran iyo isafdhaaf ku yimi labadii walaal murankii yaraana uu sii weynaaday wuxuuna isu beddelay khilaafyo waaweyn mid walbana wuxuu bilowday inuu dusha kaga tuuro midka kale canaanta waxa ku batay shirkaddii oo iskor fuulay cashuurihii waxaana uu bilowday shirkaddii Dassler khasaare ilaa uu markii dambe go'aansaday Rodi inuu ka goosto shirkadda qaybtiisa walaalkii waxaana kala goosteen oo kala qaybsadeen shirkaddii Dassler Rodi wuxuu qaaday waddadiisii wuxuuna aasaasay shirkadda Puma
Adi wuxuu qaaday snow dadisi wuxuuna aasaasay shirkadda Adidas. Magacanna wuxuu ka keenayna Nestisi oo ahayd Adi iyo xarfihii hore ee magaci shirkadoodii hore ee Dassler. Markana waxa bilowday tartankii ka dhaxay labadan walaal. Mid walbana wuxuu dhaqaaqay wadadii guushiisa. Haddii intaas kaga nimaando bilowgii labadan shirkadood iyo qisadii walaalaha Dassler, ayn balaagnay imkana qisada gaarka ee shirkadda Adidas. Sababtoo ah shirkadda Adidas waxay soo martay xaalad adag oo ku sababay mararka qaar in laga waayo gabi ahaanba suuqa. Adi markuu ka gaay walaalkii, wuxuu dul dhigay awooddiisii oo dhan shirkaddii iyo sidii uu horumarin lahaa agabkeeda iyo wax soo saarkeeda. Wuxuu bilaabay inuu sameeyo istaraatiijiyado iyo qorshayaal uu ku suuq geynayo oo ku horumarinayo. Sanadku markii uu ahaa 1900-kii, waxaa la gaadhay waqtigaas waqtigii la qaban lahaa ciyaaraha koobka adduunka. Wuxuuna awooday Adi inuu ku qanciyo dhammaan ciyaartoydii u ciyaaraysay dalka Germany inay xidhaankaba ay soo saarto Adidas. Haddaba sidee ugu qanciyay inay xidhaankabihiisa? Adi wuxuu ahaa mar walba mid ka fikira qaabkii uu suuq geyn lahaa oo uu horumarin lahaa kabihiisan. Mushkiladaha ugu waaweyn ee ciyaartoydu wajahayeen waqtigaasna waxaa ka mid ahaa in haddii dhulka ama garoonka lagu ciyaarayo kubaddu uu yahay mid qoyan oo roob helay, waxay ahaayeen ciyaartoydu qaar ku silbada oo ku siibta. Wuxuu fadhiistay oo uu fikiray Adi sidii uu xalin lahaa mushkiladan. Wuxuuna helay fikradda ah inuu ku dhajiyo kabihiisan uu soo saaro masaabiir yaryar si ciyaartoygu aanu u silban oo lugtiisu ay ugu taagnaato dhulka. Sidaasina waa sida dhacday Adi inay uga heleen ciyaartoydii Germany fikradan oo ay ugu qanceen inay xidhaan kabihiisan Adidas. Ugu dambeyntiina kooxdii Germany waxay soo gaadhay dhammaadkii ama finalka koobka adduunka. Waqtigaasna nasiib wanaaga Adi jawigu wuxuu ahaa mid roobaysan, sidaa darteedna kooxdii Germany ayaa awood badatay ciyaartaas sababtoo ah iyaga masaabir ayaa ku jirtay kabahooda, waxayna waqtigaas ku guuleysatay Germany koobka adduunka. Wuxuuna ka xaqiijiyay waqtigaas Adi guulo waaweyn adduunka oo dhan kadib markii uu Germany ku guuleystay koobka adduunka. Sanadku markii uu ahaa 1908-dii, waxaa dhintay Adolf Dassler. Intaa kadibna waxaa qabtay maamulkii inankiisii iyo xaaskiisii. Inankiisu sidoo kale wuxuu ahaa mid aad u maskax badan. Guulihii uu gaadhayna waxaa ka mid ahaa inuu ku qanciyay FIFA oo dhan inay xidhaan kabihii Adidas. Dhimashadii wiilkii Adolf ka bacdina, waxay bilowday shirkaddii Adidas inay hoos uga soo dhacdo heerkeedii sababtoo ah waxaa qabtay maamulkii shirkadda kadib wiilkii Adi. Mid ka mid ah inamadii awooga u ahaa Adolf oo ahaa midaan ku fiicnay maamulka iyo iibka, waxaa bilowday inuu hoos u dhaco iibkii Adidas. Sidoo kalena waxaa kasoo dhex muuqday shirkaddii dhexdeedii oo laga xaday lacagihii qaar. Waxaana bilowday shirkaddii Adidas inay dhulka gasho gabi ahaanba. Wuxuu ahaa ninkii ganacsadaha Faransiiska ahaa ee lagu magacaabay Berland Tabby mid arkaya in shirkaddii Adidas ay dhulka gelayso. Wuxuuna u arkay waqtiga ugu wanaagsanaa uu la soo wareegi lahaa shirkadda Adidas. Dabcan sidaasna way dhacday, wuxuuna kula soo wareegay shirkadda Adidas lacag dhan $300 million. $300 million wuxuu kasoo amaahday mid ka mid ah bangiyada. Nasiib darrana waxaa awoodi waayay inuu ku bixiyo lacagtii waqtigii loogu talagalay. Intaa kadibna bangigii ayaa bilaabay inuu dacwad ku soo oga ninkan. Sidaasna wuxuu kaga yimid ninkan milyaneer oo ahaa markii hore, wuxuuna ku noqday qof shiida oo weliba maxbuusa. Bangigiina wuxuu la wareegay shirkaddii Adidas ilaa uu kasoo gaadhay ugu dambeyntii badbaadiyihii labaad ee lagu magacaabay Robert oo ahaa nin aqoonyahan oo kasoo baxay jaamacadda Hartford. Ninkan ayaa ku qanciyay bangigii in shirkaddan ay tahay mid khasaartay oo aanay waxba u faa'iideynayn. Wuxuuna kaga iibsaday bangigii shirkaddii lacag aan badnayn. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu koriyo oo dib u badbaadiyo shirkaddii Adidas. Talaabadii koowaad ee uu qaaday Robertna waxay ahayd inuu ka raadiyo adduunka dad sameeya maalgashi. Lacagtaas uu ururinayay inay isagoo geyn meel kale, wuxuu ku maalgeliyay shirkaddii iyo suuqgeynteeda si uu ugu soo celiyo magaca Adidas sidii uu ahaa markii hore. Sanadkii 1993 wuxuu sameeyay ninkani dhaqaaq aad u maskax badan. Wuxuu raadiyay shirkadda ugu horeysa dhanka agabka ciyaaraha iyo sportiska adduunka. Wuxuuna ogaaday inay tahay shirkadda Nike. Wuxuuna soo iibsaday ula soo wareegay shirkaddii u qaabilsanayd suuqgeynta shirkadda Nike. Shirkaddan suuqgeyntuna waxay haysay macluumaadkii oo dhan ay ku guuleysatay shirkaddii Nike. Talaabadaasina waxay ka dhigtay shirkaddii Adidas inay ka gasho suuqa meelaha ugu horeeya. Ilaa ugu dambeyntii sanadkii 1998-dii, shirkadda Nike ay noqotay shirkadda sida rasmiga ugu shaqeynaysa kooxdii Brazil, halka Adidasna ay noqotay shirkadda sida rasmiga ugu shaqeynaysa kooxdii Faransiiska. Waqtigaasna waxaa guuleystay dalka Faransiiska, micnaha Adidas ayaa ka guuleysatay Nike. Intaa kadibna waxay sii waday shirkaddii Adidas guulaheedii, waxayna gaadhay qiimaha maaliyadeed ee shirkadda Adidas sanadkii 2019-kii wax ka badan $16 billion. Sidaasna waxaan ku soo dhameynay qisada Adidas. Haddaan wax ka yara sheegno dadka ugu caansan ee shirkadda Adidas ay la gashay heshiisyada dhanka xayeysiimaha waxaa ka mid ah feeryahankii Maxamed Cali Kalaye, Maxamed Salaax, Lionel Messi, Ozil iyo waliba qaar kaloo tiro badan. Intaas ayaan ku daynaynaa daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin haddii ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto. Subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channel-kayna ogaal cusub. Waad mahadsan tahay.